kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa jannalka dabagalka wararka, waa 15-ka bisha 2019 wararkan idin hayno. Kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah qaramada midoobay oo aqoonsatay maalinta 18-ka May ee Soomaaliland, madaxweyne farmaajo oo la kulmay guddiga wadahadallada dowladda federaalka iyo Soomaaliland, xildhibaan si weyn u taageersana nabad iyo nolol oo madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyay in beenaale u yahay, maxay ka wada hadleen ra'iisul wasaare Qeyre iyo dhiggiisa Qadar oo ku kulmay Dooxa, farmaajo oo shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay diyaarisay 1 milyan oo buug ah, Puntland oo kashiftay in deeqihii caalamka ay dowladda dhexe baqaaro ku xiratay, maxkamad ku taalla Kanada oo 28 sano ku xukuntay nin Soomaali ah, iyo madaxweyne Cumar Xasan Albashiir oo xukun lagu riday balse lagu hayn doono goob dhaqan celin ah. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jannalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay jannalkan, ku soo biir oo subscribe saarkana mid noqo. Saaxiibada joogto wel 24 saac wararka halkan aan ku baahino qaybta hoose nagula wadaag aragtidada, muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee jannalka dabagalka wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan. aad baad u maasan tahay daawadayaal, halkan waa jannalka dabagalka wararka. Haatanna ku soo dhawaada warkii oo dhammaystiranna. Qaramada midoobay ayaa aqoonsatay maalinta 18-ka May ee Soomaaliland. Qaramada midoobay ayaa maalinta 18-ka May ee Soomaaliland u dabaaldegtay markii ay ku dhawaaqday inay gooni uga goosatay dalka Soomaaliya oo aqoonsatay inay tahay maalin fasax. Xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya UNSO ayaa sidaasi ku sheegay warqada rasmi ah oo u kala diray shaqaalaha qaramada midoobay ee ku sugan Soomaaliya gudaha deegaanada Soomaaliland. Qaramada midoobay ayaa maalinta 18-ka May shaqaaleeda ugu dartay maalmaha fasaxa ee sanadka soo socda 2020 sida lagu cadeeyey warqada rasmiga ah ee maalmaha fasaxa, midaasi oo ku taariikhaysneed 9-kii December 2019. Waxaa sidoo kale warqadaas lagu sheegay in maalinta 18-ka May ee fasax noqon doonaan shaqaalaha qaramada midoobay ee ka howlgala gudaha Soomaaliland oo kaliya, maadaama ay tahay maalinta madax banaanideeda. Warqadan oo ay UNSO shaqaaleedu ku wargelinayso maalmaha fasaxa ayaa waxaa kale oo ku jirta maalinta 26-ka Juun, midaasi oo lagu sheegay in ay fasax ahaan doonaan shaqaaleheeda Soomaaliya iyo Soomaaliland. UNSO ayaa marnaba warqadeeda ku xusin in shaqaalaha ugu howlgala gudaha Puntland ee maalintaas 26-ka Juun fasax ahaan doonaan, halka ay ku dartay UNSO shaqaalaha Puntland, Soomaaliland iyo Soomaaliya ee fasaxiyiin maalinka 1-da Luulyo oo ah maalintii midnimada iyo xurriyadda. Tallaabadan waa xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ugu soo daray 18-ka May maalmaha fasaxa ah ee shaqaalihiisa, ayaa u muuqata mid uu iskula meel dhigayo shaqaalaha kale ee ka howlgala gudaha Soomaaliland oo iyagu maalinkaas horeba fasax u ahaa. Dhinaca kalena, madaxweyne farmaajana waxa uu la kulmay guddiga wadahadallada dowladda federaalka iyo Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada kulan wadatashi ah kula yeeshay guddiga dib u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka iyo Soomaaliland. Warka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweyne farmaajo uu guddigan ku bogaadiyay shaqooyinka ay qabteen muddadii ay magacaabnaayeen, taas oo uu ku tilmaamay inay muujinayso sida ay ugu go'an tahay hor u socodinta isku soo dhawaanshaha labada dhinac. Madaxweynaha ayaa guddigan faray in laga sugayo xal waaro oo miradhal ah, kaas oo horseeda qorshaha qaran ee ku wajahayaan tabashooyinka xukuumadda Soomaaliland. Dhankooda, xubnaha guddiga qaran ee dib u heshiisiinta wadahadallada dowladda federaalka iyo Soomaaliland ayaa madaxweynaha la wadaagay xogta ay soo aruuriyeen muddadii la soo dhaafay ee ku saabsan fursadaha muuqda ee ka mid dhalinta dib u heshiisiinta ay guddigu u xil saaran yihiin iyo caqabadaha ku xeeran. Kulanka wadatashiga waxaa ka qayb galay agaasimaha madaxtooyada Dr. Nuur Diiri Xirsi Fursade iyo dhammaan xubnaha guddiga qaran ee dib u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka iyo Soomaaliland. Iminkana xildhibaan Jeesu ayaa madaxweynaha ku tilmaamay beenaale hadduu uba leeyahay doorasho qofi coda ayaa la qaban karaa sanadda 2020 dhammaadkeed. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesu oo ka tirsan golaha shacabka isla markaasna ka mid ah xildhibaanada taageersan xukuumadda ayaa sheegay inaysan Soomaaliya waqtigan ka dhici karin doorasho qofi coda.
xildhibaan jeesu ayaa ku dooday in amniga dalka uu yahay mid aan la isku halleyn karin sidaasi daraaddeedna aysan macquul ahayn in been loo sheego shacabka soomaaliyeed waxa uu sheegay in muqdisho baabuur uga bixi jireen kuna tegi jireen jowhar markii uu dalka madaxweynaha ka ahaa xasan sheekh balse uusan hadda tegi karin sababo amni awgeed isagoona sii raaciyay in xitaa afgooye aan la aadi karin aniga waxaa la iga soo doortay jowhar markii doorashadu socotay maalintii shan jeer ayaan baabuurkayga ku tegi jiray jowhar hadda lama tegi karo xataa waxaa halis ah in la aado afgooye ayuu yiri xildhibaan jeesu xildhibaan jeesu ayaa tilmaamay in dowladda soomaaliya iska daa wax kale ay xitaa ku fashilantay sugidda amniga intuu u dhexeeyo sayidka iyo madaxtooyada sidaasi daraaddeedna ay suurtagal ahayn in dadka safaf dhaadheer la soo geliyo loona sheegay inay dhaceyso doorasho qofii cooda albaabkii fila soomaaliya ayaa la isku dilayaa oo weerar ka socdaa sidee doorasho qofii cooda ee dalkan uga dhaceysa ma shacabka ayaa been loo sheegayaa ayuu yiri jeesu ha noqdo madaxweyne ra-iisul wasaare wasiir xildhibaan qof kasta oo yiraahda dalkan ayaa doorasho qof iyo cod ka dhici karta waa beenlow ayuu yiri ugu dambeyn xildhibaan jeesu halka dowladda wadayaal nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka ciidankan ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kheyre ayaa dooxa kula kulmay dhiggiisa dalka qatar sheekh cabdullaahi bin naasir bin khaliifa al thani sida wararku ay sheegayaan labada ra-iisul wasaare ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga laba geesooda xafiiska kheyre ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha qatar ahna wasiirka arrimaha gudaha uu bogaadiyo guulaha dowladda soomaaliya ay ka gaartay dib u heshiisiinta isagoona sheegay in dowladda qatar ay ka go'an tahay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowlad xasan cali kheyre oo ka qayb galay furitaanka madasha 19aad ee dooxa ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo madashan dooxa ee sanadkan looga hadlayo ajendayaal muhiima si kastaba dowladda qatar ayaa ka mid ah dalalka safka hore uga jira taageerida ay siiyaan dowladda soomaaliya iyadoona lagu xanto inay ahayd maskaxdii ka dambeysay inuu xafiiska fadhiisto madaxweyne farmaajo iyadoo wax ka badan 4 jeer muddo kooban uu socdaal dalkeeda ku tagay ra-iisul wasaare kheyre madaxweyne farmaajo iyo talyaana masuulidda soomaaliya oo la sheegay inuu yahay wakiilka ugu sareeya qatar ee ku leedahay fila soomaaliya ayaa iyaguna marar badan safaro ujeedooyin kala duwan leh ku tagay caasimada dalka qatar ee dooxa iminkana madaxweyne farmaajo waxa uu ka dhawaajiyey in 1 milyan oo bugaaga ay diyaariyeen madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa daafuray manhajka dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka isagoona ka hadlay arrimo badan oo manhajka ah oo quseeya ardayda iyo guud ahaan waxbarashada dalka madaxweyne farmaajo oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar yihiin ilaa 1 milyan oo buug iyo buugaag kale oo lagu hago macalimiinta oo gaaraya ilaa 102,000 sida ay qortay fila soomaaliya buugaagtan ayaa loo qoondeeyey inay ka faa'iidaystaan arday kor u dhaafaysa 300,000 oo wax ka barata 915 iskuul oo ku yaala gobolada dalka dowladda federaalka waxa ay si rasmi ah gacanta ugu haysaa ilaa 520 iskuul oo ay dhigtaan 650,000 oo arday waxaase manhajkan qaarkii sida arrimaha bulshada in lagu dhigo soomaali lagu dhigayaa iskuulada gaarka loo leeyahay ama ay maamulaan daladaha buugaagta halkan taalla sambalkeeda oo gaarayso dabacadoodu gaarayo ilaa 1,400,000 iyo 102,000 oo ah maxaan ku idhaahdaa diyaarinta macalimiinta casharadooda runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo runtii waxay noo tahay wax aad iyo aad ilaahay loogu mahadceliyo maxaa yeelay annagu dowladdan muhiimaddeeda koowaad iyo labaadba waxa weeye waxbarashada waxbarashadu waxa weeye furaha nolosha bini-aadamku waxay ku kala hormaraan haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu hore u qaado waxay ku xiran tahay waxbarashada iyo quality-ga tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada iyo inta caruur uu soo saaro iyoay ku xiran tahay xaqiiqatanna runtii sidaa aad sheegtay 3 sano hadda ugu dambeysay waxaan la wareegnay 204 iskuul waxaan waxbarnaa 615,000 oo arday ah insha allahna waa kordhinaynaa maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin aysan tabartooda lahayn marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo ama cunug walba oo aanan awood u lahayn
iskuulada inay aadaan private ka ah inaan u diyaarino waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarino runtii halkan waxa iga muuqda in waqti iyo juhdi weyn la galiyay aad iyo aadna waxaan uga mahadcelinayaa Badar kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda macnaheedu waxay tahay inaan isku filnaansheenno maalin maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar tallaabana aan hor u qaadeenno mudane wasiir adiga iyo wasaaraddaada inta aad timid waxaan uga mahadcelinayaa runtii kaalinta aad ka gasheen ama kaalinta aad ka qaadateen sidii aad waxbarashada caruurteenna aad kor ugu qaadi lahaydeen marka wax keliya aan ku horumari karno ama aan dalkeenna hor ugu dhaqaajin karno waxay tahay annagoo taya waxbarasha caruurteenna siinna haddana runtii waa u soo jeedaan shaqo badanna waa qabateen waxaan rajaynaynaa insha allah sida ugu dhaqsiyaha badanna in aan ku darno iskuullo kale kordhinno tirada ardada kordhinno tayadooduna aan kor u qaadno taasaa noo ballan ah taas markaan gaarno xaqiiqatan waxaan gaarinaa dal la tartami kara dalal kale caalamka la tartami kara oo si deg deg ah aan maxaan ku raahdo ula jaanqaadi karno annagoo og dadkeennuna yihiin dad taalantid ah ilaahay siiyey hibo siiyey dhinac walbaba marka haddii aan siino fursadaan ama tuulska aan siino ardadeenna inay noqon karaan arday ama dad dalkooda waxtara horumarkiisa iyo dhismihiisana ka shaqeeya insha allah waan ku garab taagannahay hadday tahay dhaqaale hadday tahay dhiirigelin waan ku garab taagannahay maxaa yeele waxaan garab taagannahay inaan ardadeenna tayeenno waxaan garab taagannahay ardadeenna inaan siino mustaqbal wanaagsan inaan siino ardadeenna oy noloshoodana ku dhistaan dalkoodana wax ugu qabtaan caalamkana kula tartamaan marka hambalyaan idin leeyahay insha allah waa intaasan uga sii dhowaano Puntland waxay ka dhawaajisay in deeqii caalamka ee baqaaro ku xirata dawladda federaalka isla markaasna lagu la xisaabtami doono gudoomiyaha gobolka Bari Cabdi Samad Yuusuf Maxamed Cabdi Samad Abwaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inaysan Puntland waxba ka soo gaarsiin deeqaha lagu soo qaato magaca Soomaaliya deeqda caalamka ah Muqdisho ayay ku arurtaa gacanta dawladda federaalka ayay ku jirtaa waxaan ognahay baqaaro xiran oo deeq ah oo aan ka baqeyno in ay halka ku dhacaan oo ku expire garoobaan ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Bari Abwaan ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay umada Soomaaliya si siman u wada gaarsiiyaan deeqaha lagu soo qaato magaca Soomaaliya oo uu sheegay inay ku xayiraysan yihiin baqaaro waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho dawladda federaalka waxaan leenahay adeeqda aad heesaan oo baqaaraha ku xiran oo aad dadka Soomaaliyeed la idinku dhiibay idinku ma lihdeen umada Soomaaliyeed u soo gudbiya sida ay tahayna u gaarsiiya maalinta qiyaamaha adduun iyo aqraba waa wax la idinku la xisaabtamay ayuu sii raaci gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dawladda federaalka ay si adag lagu la xisaabtami doono deeqaha ay caalamka ka soo qaadaan ee baqaarada ugu xarisan xilli dadka Soomaaliyeed ay ka baahan yihiin Gabagabadii ayaanu ku sii siqeynaya maxkamad ku taala dalka Canada waxay 28 sano ku xukuntay in Soomaaliya. Maxkamad ku taala dalka Canada ayaa waxa ay xukun adag ku riday in Soomaaliya isla markaasna aan wali helin dhalashada dalkaasi Canada. Maxkamadda magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ayaa waxay Cabdullaahi Xasan Shariif ku xukuntay 28 sano oo xariga kadib markii lagu helay in faldambiyoodii uu geystay. Ciidamada booliska ayaa ninkan gacanta ku soo dhigay 30kii bishii September ee 2017 kadib markii uu tooray oo ku dhaawacay sargaal booliska ka tirsan kadibna uu damcay in uu ku baxsado gaari nooca xamuulka ah. Koor inta aanan gacanta lagu dhigina wuxuu gaariga jiirsiyay dhowr qof inkastoo dhaawacyo fudud uu dadkaasi soo gaaray. Abdullah Xasan Shariif oo 32 jir ah ayaa intee maxkamadeyntiisu socotay waxaa la sheegay in aanun hal jeer xitaa ka hor hadlin maxkamadda isla markaasna aanu sameyn wax isdifaacida. Sidoo kale intii ay socotay maxkamadeyntiisa ayaa waxaa la sheegay in aanun jirin wax qareen ah oo ka difaacay waxyaabihii loo haystay oo ay xeer ilaalintu ku soo oogtay. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa codsaday in ninkaasi xabsi daa'in lagu xukumo balse ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda uu ku xukumay 28 sano oo xariga. Cabdullaahi Xasan ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in aanun wax jixin jix ah ka muujin xabsiga muddada dheer ay maxkamadda Edmonton ku riday.
ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee dalka Suudaan ee xukunka muddada dheer hayay ayaa xukun lagu riday. Fadhiga maxkamadda waxaa markii ugu horeysay ka dhacay qalalaase yar kadib markii diyood baxyaar taageersan Umar Hassan Al-Bashir ee qeylo bilaabeen markii uu garsooruhu ku dhawaaqay rabi xukunka. Waxay ku qeylinayeen in dacwada ay tahay mid siyaasadeed, kadibna garsooraha ayaa amray in ay ka baxaan maxkamadda gudaheeda. Marka kadib waxaa Al-Bashir lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah, mana la geyn doono xabsi caadi ah balse waxaa lagu hayn doonaa xarun dhaqan celin ah. Waxaa lagu helay in uu galay musuqmaasuq. Kiiskan waxaa xudun u ahaa $25 million oo laga helay gurigiisa muddo yar kadib markii xilka laga qaaday horaantii sanadkan. Umar Hassan Al-Bashir waxa uu sheegay in lacagta ay tahay hadiyad uu ka helay boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha ee dalkaas Amir Maxamed bin Salman. Maxkamadda waxa ay dambi ku heshay Umar Hassan Ahmed Al-Bashir, ayuu yiri garsooraha go'aanka gaaray Al-Sadiq Abdirahmaan, oo intaa ku daray maxkamadda waxay go'aansatay in ay u dirto xarun bulsho oo loogu talagalay daryeelka iyo dhaqan celinta oo 2 sano lagu hayn doono. Sababta aan xabsi caadi ah loo geynaynin waxa uu garsooraha maxkamaddu ku sheegay in Al-Bashir uu yahay da'diisa 75 sano jir, taasna ay tahay sababta ay dad badan oo reer Suudaan ah u dareemayaan in xukun fudud lagu riday. Madaxweynihii hore ee Suudaan waxa uu xilka ku qabsaday Afganbi dhacay sanadkii 1989-kii, waxaana xilka laga tuuray bishii Abriil ee sanadkan 2019-ka kadib diwaan baxyo dhowr bilood ah ka socday gudaha dalkaas. Umar Hassan Al-Bashir waxa uu sidoo kale wajahayaa eedo la xiriira doorkii uu ku lahaa Afganbigii uu xukunka kula wareegay, balse weli ma caddeyn Al-Bashir loo maxkamadeyn doono tacadiyadihii la xiriiray xasuuqii aadanaha ka dhanka ahaa ee dhacay muddadii uu xilka hayay sida xasuuqii Darfur. Maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaalka ayaa Al-Bashir u raadinaysa dacwad la xiriirta xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin kuwii ka dhacay Darfur. Guud ahaan daawadayaal wanaag, intaa warkii aad kala socoteen Janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan hadii aad nagu cusubtaan nagu soo biir oo subscribe saar Janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24 gazaan halka ku bayno. Aragtidaada halka oo soo noogu reeb muuqaalkana share garowaadna ku maasantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.